sagmada higi kahabare hogamiya dhiirano ujeediya hadaf laho dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaatehe بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي با مهد له وحان هلكن ما أنت كسلام يا بلشوين تجمهورية الصومال لان وحان هلكن كشاعين إن ما أنت والروسيا صديت كا مجي عيسى الله يراه ذا أساس وأورك الدبليس كدت كا هي دل كا وحان هلكن ما أنت كود بيني نافرين تيدا oo ah inaannu maanta aasaasno ururkaasi guushana waxaanu ka baryaynaa idamka Alla inuu Alla nasiiyo aragtida aanu aasaasnay ururkani waxa weeye in dhalinyarta iyo jiilka maanta kacay la siiyo fursad hoggaamineed waxaanu go'aansanay inaannu cududayada iyo caqligayaga iyo cilmigayagaba aanu midayno kuna soo saarno cid dhalinyara oo dalka hoggaankeeda ka qayb qaadata sharaf iyo wanaag baan u aragnaa maanta inaan waddankayagu ku noolnahay waxaan aanu aaminsanahay cimilo iyo jawi siyaasadeed oo ka hirgeli waayay dhammaan ururada kale iyo xisbiyada kale siyaasiga ah inaanu anagu hirgelino waxaanu doonaynaa inaanu daayarta tolmoon ee caqligoodu wanaagsan yahay maanta aanu anagu u sameyno goobtii cod lagu siin lahaa lagu garab istaagi lahaa loogu hiilin lahaa lagu dhisi lahaa taas waxay u baahan tahay karti dadaal ragna yar yaraysi ma laha waddanka boqolkiiba sagaashan waa dhalinyar aragtideena iyo fikirkeena waynu cabiranaa waynu iib geynanaa dadkeenaynu ka dhaadhicinaynaa waxaynu ku talagalaynaa inuu inoo noqdo urur taabagala oo hirgala maxay tahay waxaynu ku dhisaynaa cududda dhalinyarta iyo caqliga dadka waaweyn waddankeena maanta waad ogtihiin jaamacadaha ardayda ka soo baxday cududoodii iyo caqligoodiiba cidla la fadhiyaan war maanta toban sannadood oo soo socdaa baynu cududeenna ku talinaynaa dubdhiska dadka iyo dalkana waynu kaga talinaynaa rajo wanaagsan baan arkaa iyo faafaalo fiican hordhaceediina waynu aragnay waddanka maanta waad aragtaan oo laascaanood dhalinyar baa ka soo baxdo maayir iyo ku-xigeenka maanta waad aragtaan oo gobolka togdheer maayirkeed iyo ku-xigeenkeedu waa dhalinyar sheekh waad aragtaan dhammaan gobollada kalena waa sidaa intooda badani waa ishaaro iyo fariin maxayse sheegaysaa dhacdo kasta oo dhacdaa waxay horgalow tahay dhacdo kale waxaynu hirgelinaa oo aynu jidaynaynaa urur siyaasadeed dhalinyara oo caqli iyo cilmi leh oo akhlaaq ahaana u dhisan inaynu ummadda hor keenno oo aynu u soo gardaadino dadkii hoggaankooda qaadan lahaa dhibaata haysata dhalinyartu markay ururada iyo siyaasadda dhex galaan mana helaan platform ku habboon waa ragga caqliga badan leh ee ay waayuhu meelaha qaar ku dabreen ayaynu doonaynaa maanta inaynu sameyno stage iyo fagaaro siyaasadeed oo ay ku tijaabiyaan awooddooda iyo caqligooda iyo kartida iyo hibooyinka ilaahay uu siiyey ururka aasaastaas uu taagan yahay waxaanu ka midaysannahay inaanu ka dheeraano qabyaaladda kala qoqobka iyo eexda dalkani kuma dhismayo nin jeclaysi iyo qof jeclaysi iyo danaysi wax keliyaatay taasi jartaa waa dulmi dulmigana waxyaabaha keena waa diyaar baan u nahay inaanu ka dheeraano waanu ku faraxsannahay inaanu maanta awooddayada iyo caqligayaga aanu tijaabino waddankayaga ku dhex tijaabino allana waanu la kaashanaa idamka ilaahay urur siyaasadeedka aasaas maanta muu bilaabin fikirkani waa fikir muddo badan soo dhisnaa laga soo shaqaynayay oo laga soo taliyey aragti la isku geeyey iyo fikir lagu kalsoon yahay weeye kaas baanu dhalinyarta iyo bulshada iyo mujtamaca dhex geynaa war dhalinyarta soomaalilana waan la hadlayaa maanta waxaan leeyahay dhalinyaroy war maanta noo hiiliya hiil baan u baahannahay ragna yar yaraysi ma leh nin waliba intuu gooyaa waa inta ku jirta iyo inta lala garab istaago oo bilaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.